maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1 bisha May waxa caalamka iyo Soomaaliyaba laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka. Madaxda xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Festo ayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed u diray hambalyada ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka. Xogeyaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Festo, Umar Faaruq Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadkan aysan jirin munaasabado la isugu imaanayo oo lagu xusayo maalintan sababo la xiriira cudurka COVID-19 awgiisa. Dhanka kale waxa uu sheegay in ururka Festo uu xil weyn iska saaray siduu mar waliba ugu dadaali lahaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin. Umar Faaruq Cismaan ayaa ugu baaqay loo shaqeeyayaasha in ay dhowraan xaqa ay shaqaalaha ay leeyihiin oo aysan kaga faa'iideysanin xaaladda adag ee dalku marayo, gaar ahaan inaan mushaarkooda iyo xuquuqdooda shaqo aan waxba laga dhimin. Maanta waa 1 May oo ah maalinta shaqaalaweynaha adduunka ee loo dabaaldego shaqaalahaas adduunka oo dhan oo ay ku jiraan shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa anoo ku hadlaynaa aniga iyo gudoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Festo, mudane Axmed Cismaan Saciid, inaan maanta hambalyo halkan ugu dirno shaqaalaweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sanad walba maalintan oo kalenta waxaa la sameeyaa isu imaatin aada u weyn oo lagu weynaynayo maalintan. Laakiin sidaan ognahay, cudurkii COVID-19 ayaa waxa uu noqday musiibo halkaysa adduunka oo dhan, oo aan noo saamaxaynin inaan isu nimaadno oo aan maalintan dabaaldegno. Waxaan rabnaa inaan maanta hambalyo u dirno shaqaalaweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo ah runtii lafdhabarka bulshadeena, dhaqaalaha, horumarkiisa iyo dhammaan adeegyada kalenta ee bulshada ee dalkeena. Waxaa runtii xaqiiqa ah inay tahay maanta maalin loo baahan yahay in la xuso shaqaalaweynihii Soomaaliyeed ee dhibtu ka soo gaartay inta uu cudurkan COVID-19 uu halakeeyey, kuwaasoo ama naftoodii ku waayey ama dad ehelkooda ay ku waayeen ama ay shaqooyinka ku waayeen ama dhaqaalihiiba ay meesha uu ka baxay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo runtii dareen weyn leh. Waxaan rabnaa inaan u dirno hambalyo dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed oo aan dhahno runtii maanta waa maalin weyn. Waxaana ku faraxsanahay in ururka Festo uu aad iyo aad xil isaga saaray sidii ugu dagaalami lahaa xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Festo, Axmed Cismaan Saciid, ayaa isna dhankiisa sheegay inay muhiim tahay xilligan in xil gooni ah la iska saaro xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed maadaama uu dunida dhibaato ku hayo cudurka COVID-19. 1 May, maalintii shaqaalaha weynaha adduunka, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, meel kastay ka shaqeeyaan, nooc kastoo shaqo ay hayaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa suurtoobi weyday in la qabto sanadka iyo sanadka horeba. Su'imaantikii iyo dabaaldegii iyo xafladihii la qaban jiray sababtoona waxay noqotay cudurka COVID oo faraba aan ku haya bulshada oo dhan caalamka, maadaama aan la isu imaan karin iyadoo la ilaalinayo badqabka shaqaalaha iyo ummadda. Waxaanu go'aansanay inaan fariin halkan ka soo dirno annagoo ah madaxdii ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa insha Allah ku gaara bashbash iyo baraare iyo shaqo wanaag iyo badqab. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhammaan institutionada iyo hay-adaha iyo shirkadaha ay shaqaaluhu u shaqeeyaan inay xil gaar iska saaraan xaaladan adag ay shaqaaluhu ku shaqeynayaan oo ilaaliyaan badqabkooda. Waa ognahay in dhaqaale xumo jirto oo COVID-19 sababay. Waxaan isleenahay insha Allah ha la dadaalo mushaharka shaqaalaha iyo gunooyinkooda iyo maaragtay bardiimkooda iyo wixii xuquuq iyo xaq u lahaayeen xil gaar ah la iska saaro. Ugu dambeyn, munaasabadii lagu xusi jiray maalinta shaqaalaha adduunka ayaa la qaban sanadkii labaad oo xiriira
sababka dan saameynta cudurka dilaaga ee COVID-19. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.